adigu way garanaysaan baa waxa ugu dhacay waxa ugu yaraa madaxweynaha sare lahaa muuse muuse ee aan dhisayay ayagaa tacabka dalka iga jiray inaan weli halkankii ku jiro ayaa ii quuray inaan bil dhan u xidhnaado dabayootana uu salabaan xamuudaada naga maslaxo dabayootana wadaa waan sii daaya waxaan u malaynayaa shirkani uma baahna inaan tafaasiil badan ka bixiyo waxaa keenay baahida keentay in shirkan la qabto tafaasiil badan iigama baahna layska uu leeyahayna waan daranayaa oo waynu wada garanaynaa iyo waxa laga filayo sababta uu qof walba u leeyahay ama dadka qaar u leeyihiin waxaa ka soo baxaya cabsi baa loogu qabay iskama lahaayee waxyoogii waxaa dhacay waxay isleeyihin dadkaasi layskii ku dhacay iyo cidhiirigii ku yimi cabburkii ku yimi wuxuu sababi karaa hadday jiraan in ay darxaan dhalinyarada marka saxaafada ku jirta ayaa eray isticmaasho waxay idhaahdaan dalkan meel fog baa laga keenay sidii oo kale meel fog baa laga soo dejiyey carabaasi ama ciisho talabaday dad fara badan waa ogtiin oo waa joogteen intiinu halkan fadhigay ee intay maqlaysaaba waxaa dhacay anigu way garanaysaan baa waxa ugu dhacay waxa ugu yaraa madaxweynaha sare lahaa muuse muuse ee aan dhisayay ayagaa tacabka dalka iga jiray inaan weli halkankii ku jiro ayaa ii quuray inaan bil dhan u xidhnaado dabayootana uu salabaan xamuudaada naga maslaxo dabayootana wadaa waan sii daaya bal naftayda ku arday ka rabo wixii aan u soo dagaalamaya sarantii ee aan soo dakasabaroo weli wuxuu ahaa inaan xogeedu qowl helo iyo dadkooda si oran noolaadaan markaa wuxuuriyada jalabkii milatariga ah ee dalka aysan jiray siduu u dhaqmi jiray si ka duwan in shacbigeedu u noolaado anigoo layleeya waa mudaaraada oo keliya oo selbiya ayuu inan yarayo labayna yarayna soo dhaqaaqan oo dhaktarayigeeyey foodiya iga jabiyeen isagoo dowladdayada ayaa wax yeeshay waa ilmo yar oo soo qaltay wallaahi waan aqaanaa oo argeysuu joogaa oo waa hoon noogan oogan umarka kuwaan dalina ka waaweyn waan ka qariyaa si aanay dhibaata weyno mudaharaan yaroo laba saacadood socday ayay todobi ku dhimatay todobaa reer somaalilan oo maxay galabsadeen markaasay dhaawacmeen boqol iyo dheeraa markaasay nabaradoodii dhaydeen markaasaa laba boqol in ku dhowan loo xidhay markaasaa salaadiinta la xidhay oo salaadiinta la xidhay cadaduna halkan ka dhaqaaqay iyo sayidan ibraahim labadaba uu xidhay ibraahim baa wuxuu yidhi markii midug iyo qolada majeerteen maxamed siyaadka reesas dheeftay ku duuli jiray hubka midow ku dalac tigay allaylaa usamiya albabkii buu baxna digtaynta maalinta reer bumayaa maalinta kalena reerka kale ah uusan baa ku xiliya ilaa uu aakhirka isagu soo aro ilaa uu aakhirka maaha laba qolo oo ishaya iyo qolo darxaji sabab uu gaar u cawdo oo aan xarigan iyo dilkan dheeraadka ah ahayn iyo xukunka oo laabta laayo waxay dareemayaan
abdurrahman tuu qadaadka la qabtay dadkii qabteen uu sabixi ku jiray maanta dhow cabdirahmaan ciran laabtaayo iyo faysal calwaraayo way dul qaadanaya inay dul qaataanna way ku qasbeen laakiin dadkayadan inay xusnaadaan maa go-aankan waa go-aanka ugu khafiifsan ee raaligeli karaya dadka halkan ku sugayay ee laabtoodu qalbigoodu cabirsan yahay qof waxqora oo dadka kala beelaha kale ah waxay ugu jecelyihiin cali gura iyo ragga la midka ah ee sida laabta furan waaya ee markhaatiga dhiiran furan markhaatiga dhiiran xitaa ibraahim aamusnaantiisa way la yaaba ibraahim inuu aamusnaadaba sababtoo ah sadow samaloonba isaga maxiilka laga yimaaday wuu fadhiyaay garxad iskuloo dabaacadya meelka wada yaalla waxaay isaga xarig baa u dheer cali qoridoon waa rartiisa maasha allah rag fara badan baa fadhiya ee tusaalun bay yahay waxaan doonayaa markaas soo wariyo go-aanadan dadka garxadsiaay nagadaga jirgaaaayaal ee cadhaysanoo ku qanca jaroyadu sidii hore loo sheegay hadday burburto waxay ka burburaysaa dadkii tacabkooda soo geliyey ee ilaa esan dhimasho iyo dhiig loo daadiyey ilaa maanta hortaagay dhismaheeda oo ay ka mid yihiin calayooda musoo xaroomay ku burburin weyna somaliland inagoo noola tacabkaasi khasaari maayo muusowaynu u samaynaa ilaa intuu kaxayiqayo ama dadku ay garanayaan ama dadku ay nala garanayaan aaateenba dadka kalena waxaan ugu yeelaynaa balaamusnaanta midhaafee dembibaydi ka soo bayrayo bal culimada wax weydiiya aamusnaanta qaarkee dembigaa ka dhalanaya wasalaamu calaykum.